Assalamu alaykum wa taydaawadayaal soo dhawaada asxaabi ku soo dhawaada barnaamijkeena la yaab qaybtiisii labaad tareenada Hindiya maalintii waxay qaadaa wax ka badan 15 milyan oo qof waa in ka badan tirada Soomaalida dunida ku nool tareenkan kale ee noo muuqdaana waa tareen ay Soomaaliya lahaan jirtay wuxuu ka shaqeyn jiray Muqdisho ilaa filaagyo duca degla Abu Raasi oo hadda la yiraahdo Jawhar taariikhda tareenkan waxaa la bilaabay dhismaha jidka sanadkii 1914kii wuxuuna dhamaaday 1977kii jidka dhererkiisu wuxuu ahaa in ka badan 113 km cajiib waxaan maqli jirnay mustaqbalka gawaadhidu waa ay wada duuli doontaa riyadaas way rumowday hadda dhawaana suuqyada ayaan ku arki doonaa gawaadhi Duulaysa shirkadda Sky Drivers ayaa maalmo ka hor tijaabooyin guuleystay ka qaaday gawaadhidan hawada dhex socon doona waxayna rajaynaysaa inay toos suuq u soo geli doonto sanadka 2023ka cajiib inkastoo xooluhu dhankeena ka yihiin waxa ugu qaalisan ee aanu munaafacaadsano haddana waan kan imisaa siisan lahayd daawade qiyaas ahaan waxaad ku qiyaas lahayd 1067 sidaad moodaysaa taba maaha ilaa waa neef xoolaha une iskay low hadaba sumalkan magaciisa waxaa la yiraahdaa double diamond waxaana lagu soo bandhigay suuq ku yaala ingiriiska waxaana la kala siistay 386,000 oo ah giniga ingiriiska wankan ayaa waxa la yiraahdaa waxa uu ka soo jeedaa Scotland dollar hadii aanu ku dhignana qiyaas ahaan waxay noqon kartaa 490,000 oo dollar muddo badan dadka ku nool deegaanka Zeelandorf ee Berlin waxay ka caban jireen tuu ka xadi jirtay kabaha ay kaga tagaan bannaanka hore ee guryahooda waxayna awoodi waayeen inay sinaba ogaadaan qofka uu yahay tuugaas waqti kadib waxaa caddaatay in cidda kabaan xadaa uusan qof ahayn balse uu yahay xayawaanka dacwada loo yaqaan sida sawirkaba ka muuqata markii la dabagalayna waxaa la soo helay meesha uu ku khabeyn jiray oo ay yeelaan wax ka badan 100 kabood cajiib halkani ma aha guri raaxo daawade oo xeebta ku yaalla balse waa xabsi ku yaalla Norway oo lagu magacaabay Halden balse waa caru fiiri sawirada dadba aad hore u gashay ma qiralahayd si aad halkan ugu noolaato daawade faalladaada comment inoogu reeb sawirada inoo muuqda daawade waa tijaabo cilmi nafsa ah Pretoria waa cabsi nafsiyan ah oo qofku malaynayo in walxaha kaag dhow ay wajiyo leeyihiin waxaa laga yaabaa inaad ka mid tahay dadka cabsidan qaba ee balistijaabi haddii sawirada kuula muuqdaan kuwa wajiyo le dhammaantood adigu waxaad qabtaa xanuun nafsiyana haddii se ay u muuqdaan kuwa caadi ahna waad caafimaad qabtaa istijaabi faalladaadana kubati noogu reeb sawirka inuu nimaadna daawade gabadha midigta taagan waxay joogtaa Netherland midda bidixoo taagana waxay ku sugan tahay Belgium xuduudka labada waddan waa calaamad ay dhexdooda marta ka waran waddankeena daawade rumaysa ama rumaysan waa shiicad oo carruurta yar sidaa u galaya maalinta caashuura awgeed waa maalin murugo xisaabsan daawade cajiib sanadkii 1980kii waxa uu ka ahaa shaqaale burgerka rogroga McDonald hantidiisuna waxa ay $30 oo kaliya ta sanadkan 2020ka waxa uu noqday mulkiilaha Amazon waxaana lagu naanaysay ninka ugu taajirsan dunida hantidiisu waxay cagacagaynaysaa $200 billion oo dollarka Mareykanka cajiib musqulaha gudahooda bannaanka laga arki karo ee dadweynaha loogu talagalay waxaa laga sameeyey bilihiina soo dhaafay Tokyo oo ku yaalla waddanka Japan ninkan ashqadeeyey wuxuu sheegay laba arrimood xalinayaan in markay wasakh noqdaan bannaanka laga arki karo oo iyadoo aan qof ku jira lagu geli karin ama lagu furin saas lagu ogaanayo laguna nadiifin karo laba iyo in la ogaan karo inay bannaan tahay iyo qof uu isticmaalayo marka qofku galo ee musqusha gudaha waa albaabka ka soo xidho waxa isla markiiba isbedelaya muraayadaha waxaana isku dahaaraya midaba ay adag tahay in wax laga dhaxarki karo masku amin lahayd daawade musqulahan cajiibka ah ee ku yaalla waddanka Japan daawade halkaas aynu ku soo koobinaa xalqadiisii labaad ee barnaamijkeena xisaab badan ee la yaab saan soo badnaa xogaha noocan oo kala fadlan fiidiyowga like saar siina share garee assalaamu calaykum